hadaa taa waa iswareysanayna soo bax banaanka albaabka hortiisan taaganahay naag hadaa tahay wow mal ismaqlaa ismaqal ma jiraa فرعي كبير وعلى الوعي جادي انت فرعي كبير وعلى الوعي قمري حتى فرعي يعرف كبير وعلى الوعي قرابي انت اوكي واي اجري انت فرعي وسميساي انت اسبك ما هايان فيرو افكر ناق wax way ka dhigi kartaa oo meesha intay soo fadhiisato muna way ani waxaan jeclahay markii la idho muna waxa tahay nacam waa aniga waxa ugu talagalay baan sheegay bisha soon iyo bisha shacbaan ummadda micnaha maya ummadda inaan sii galaafto oo waqtiga ilaahay la tuugay aadam naagta aniga waxa ay 15 shacbaan ay tamaysay yaanu aabayeela ya ajar sameeyay abare macaane ilaahay horta wallahi hal inuu heerin naarta Allah naga xoreeyo ramadaanka Allah ka aqbalo waa ka tumustaa naarta carab baadi mana qariyo wax ima birinkiya bari soo caytamaysa anaad ku sheegay oo islaanta Faaduma gacala soo caytamaysa abgaalkeena oo waa badayin fishi boqol kala soo socota hadda idin sheegi karaa qarinayso under qofara kulli bari soo caytamay dad badan ay soo galaayeen waa badayin waa aqaana waxaan aniga iskeedulka waa sheekadan waxa lagu soo sameyn jiray Facebook ee ka shaqeyn jirtay first ninkaas qofka weeraraayo hal sana amal waa ayna group waxa la soo daadinaa qofkii caaydo naynaasa been iyo waxa uu waco waxyaabo waxa la keenayaa been waxyaabo commentiyo video iyo been la keenaa kadib haddana waxa soo baxay naagahana soo baxay group nolosha ka wada dhacay kulli balwad leh ay soo baxayaan caayay qofkii ku bilaabayaan marka saddexba maalin ay soo caynay shukrillah qabiil sababta aniga alxamdulillah shoo isku filan isku kalsoonaha caada samaraya la lushna ma bixiyo afkeeyo ku cadkosta gacantaasna war ma la saarnaana soo bax banaanka naag daata meel soo sheeg aniga waxaan taaganaha dagaalna waa aqaana nabadna waa aqaan waqtiyada adag iyo xilliyada wanaagale waxa aad ku barataa qofka kula walaalkoo waayuhu ma doorshaan inkastoo idin wada dhalan shakhsiyaad waxaa jira dhibta kula wadaago oo ilintaada ka warwara qof waxyeeladaadiyo waydaada raadsho kugu wiirsadaa jira wacnaanta iyo libintuna waran ay ku tahay oo walbahaaraya badan huunooy walaaley aadoy inaabtaay haddii ruux wanaag iyo waxtar iyo abaal gala waayuhuna kulansheen waxay adiga weeyaan الله نوصار سبسكرايب ilaahay khayr ha ku siiyo wax degdeg aad ku faraxday ilaahay ha ku siyaana wararkii ugu dambeeyay oo isku rarana ayaan ka dabageynaya warkii horeba waa la isla soo dhaafay niciima shookar oo waxa weeye soo bandhigtay dad caan ah oo waxa weeye ku soo maqan inantii niciima birinki ahayd iyo waxa weeye gabdho kale oo reeyo kaya u tashaday inantaa niciima shookar in waxa weeye ay waxa weeye ka warkeenaan sidoo kale halka waxaad ku aragtaa waxa weeye Mareykan weyn oo ay ka bilaabantay isballansanshadu gabdha caanaha Soomaali ah oo habeenkii xaray isriif gaadhay oo wax yar lagu kala qabtay wararka yaab kale aan halkan kugu hayo ayaa ah waxaad halka ku arkaysaa waxa weeyaan inantii niciima shookar ahayd oo waxa weeye wari wadadii dagaalnimo raadka saartay hayga hadho niciima shookar oo aan doontay waxa weeye ilaa iyo waxa weeye ay ka warkeento waxa aad tahay kaamaha dhaba muna muhiim ba isku doonatay niciima shookar wixii ka dhacay waxa weeye looma kala hadhin halaagii dhacay sidaad halkaa ku aragto waxa weeye macallin cabdinaasir oo waxa weeyaan la daala dhacaya waxa weeyaan danyarnimo iyo waxa weeyaan inuu baahana u noqday waxa weeye qadoodi ama aan waxba haysan walaalkeen ayaa wuxuu codsaday in wax weyn la soo taakureeyo oo dadka waxaystaa ay wax soo siiyaan halkan kala xidhiidh waxa aad awoodaan halka ugu dir wax wanaagsan ayaad helaysaa adiguna waayo waxa soo dhow bilihii wanaagsanaa ee wax weeyaan barakaysnaa halkaas waxa weeye muuqaalada aan baahinayno dad wanaagsan baa ka qayb qaadanaya adiguna waxa weeye xadhka wanaagsan
oo waxa weeyaan iyo waxyaabo badan baa kuu furfurmaya sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Safiya Tusmo oo waxa weeyaan ammaan korka kala dhacday waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan hadday goba jirto inaadeer ammaan haddaad maqli jirtay inaadeerteed ammaanatay waa Safiya Tusmo ammaan korka uga hubisay ama ammaan korka kala dhacda ee nidhaahna ee Hodan Cabdiraxmaan oo wax weeye ay tiri waa goobtiisa maroon ahayd waxba lama kala qariyo saacadahan oo kale sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan qiso xanuun badan ama qiso yaab leh aan nidhaahnaba waa dhacdo yaab leh oo ugub ku ah waxa weeye dhulka Soomaalida Nasriina oo ah gabadh reer Hargeysa ah waxa ay kala dirtaa maalinkii 2,000 oo qof oo shacab ah bay kala dirtaa haddaba sidee bay gabadhan dadka u kala dirta gabadhan oo ahayd ardayad waxa weeye dugsiyada sare ka soo baxday waqtiyo hore ayaa markay camal weyday ayay iyadu camal isu samaysay maanta waxay noqotay gabadh dhaqaale wanaagsan gacanta ku haysa maalinkiina waxay kala dirtaa 2,000 ilaa 3,000 kaba badan ba ay nidhaahna ama 5,000 ba ay nidhaahno shacabka reer Hargeysa ah ayay kala dirtaa gabadhan ayaa waxay xafiis ka furatay barta ay basaska istaanku ka baxaan ayay waxa weeye xafiis yar ka furatay gabadhan ayaa isugu yeedhay darawallada waxa weeye gawaadhida wada oo dhan dabeetana waxay tiri anaa idin sameynaya waxa weeye wax wanaagsan iyo waxa weeye sidaa u kala horeynaysaan anigana i doorta oo i aamina dar ilaahayna i aamina lacagtiinana bil ahaan ayaan idinku xisaabinaya inta qof ee raacda maalin walba way xisaabsaa gabadhan mid walbo baxaya buugu bay saawla daba taagan tahay waa gabadhan oo ah gabadh reer Hargeysa oo waxa weeye halkaa ku arkayso in iyadu camal isu samaysay oo waxa weeye shaqo wanaagsan abuuratay sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan miyay isfureen waxa weeye Shaadiya Sharaf iyo Cabdifataax Yare lamaanaha qarniga ee nolosha ku horumaray ee waxa weeyaan hiigsaday xidigaha sare ayaa waxa weeye marba waxaas sideen ognahay waa lagu dhigaa baryahanba inaanta Shaadiya Sharaf oo waxaan aragnay xataa iyadoo mar la yiri Shaadiya Sharaf oo socotay waska garanaysa marka hadda waxa soo baxday dad leh Shaadiya Sharaf iyo Cabdifataax Yare isfuray horta su'aal baa meesha taale ee labadan lamaane indhahooda markaad eegto ma kula tahay lamaane dhayal isku furi kara iyo xiriirka shacayre ka dhaxeeya iyo sida ay sula socdaan iyo qaabka wanaagsan ee bulshadooda ugu soo gudbiyaan muuqaalada ama ay wax walba ugu soo bandhigaan iyo dadkooda ay u garab galaan haddaba dad waxa weeyaan iyagu nolosha mara ay ku adkaatay ayaa raba inay ku adkeeyaan nolosha oo ay yidhaahdaan micnaha waxaas baraha bulshada u geliyay balse ka samir oo waxa weeyaan ilama aha aniga ilaa iyo tukubaha isu qaadi doonaan ayaan isu qaadi doonaa bay tiri waxa weeyaan dadka doonaya inay annaga iyo Cabdifataax Yare sidaa nacab nooga dhex abuuraan balse ku guuraysan maayaan sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Bashiir oo caseeyihii ama baalashlihii taashirka noqday ee waxa weeye hantiiraha noqday ee guursaday caawa iyo arooskiisa ayuu aroos ka galay wuxuu yiri waan aroostay oo reerkayga ayaan waxa weeye ka biishadaa waxa weeyaan lacagtan caseeyaha ka soo saaro lacagta baalashka ka sameeyena waxa weeyaan waa ku guursaday adigu haddii aad maanta caseeyo ahaan lahayd ma ururin lahayd kaba aad soo ururisaa soo baalashaysaad lacagahaad ka soo ururisay gabadh ma ku guursan lahayd waa yaab iyo waxa weeye qiso yaab leh wiilkii waxa weeye sidaa u dadaalay ee maanta horumarkaa gaadhay weeyaan wararka yaab kale faraqayn doonaa waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco aan ku soconnay inantii Naciima Shookar ahayd oo markan dhiiqa lugaha waxa weeye dad u gelisay dad caanaho baraha bulshada caanka ah ayaa waxa weeye wadada ku soo jira oo Naciima Shookar sheegtay dadkan baa waxa ka mid ah gabadh Naciima Birinka la yiraahdo oo aan anigu u aqaanayba gabadh afgaaban ayaa waxa weeye ay sheegtay inay waxa weeyaan ay codad xataa ka hayso inantii muuna muhiim iyo Naciima Shookar waqti bay saaxiib ahaayeen maantana waxa weeye waadiga arka dad ba isku diray dadku taro waa ajo madaahir baa ma dad kala taro halkaa waxaad ku aragtaa Naciima Shookar oo tiri anigu ma daynayo halgankan wado ilaa iyo dad anoogahay aan dhiiqa lugaha u geliyo balse weli dad baa raadinaya bay tiri inay muuqaalo aan leeyahay oo shugta culusa wax way iga heraan weligeena lama helayo
waa guuldaradii lagu guulaystay ee waxa weeye 3 sano la baarayay ee la rabay in nicimo shookar oo meeli bannaan tahay ama daaqadi bannaan tahay la soo helo dadku siday u hadashay iyo siday dadku moodayaan waxa weeye waa kala laba siday u hadasho markay baraha bulshada ku jirtay karbaashayso gabadhaasi markay xanaaqdo waxay doontay iska tiraahda balse dad baa moodaya sidaa ay u hadlaysay karbaashkeeda u wado inay tahay haddaba dadku kala qarsoon dadkuna kala muuq badan waa iska garanaysaa hadalka waxa weeyaan micnaha gabadha nicimo shookar waxa la moodaya inay meelaha waxa weeyaan baraha bulshada iska taaltaalo oo dad baa raadinaya nicimo shookar oo wax weey toosh oo lacag xataa bixin lahaa maanta haddii laga helayo waxa weeye muuqaal laga soo duubay nicimo shookar oo waxa weeye doonta saaran wadaga arkaya balse lagu guuldaraysay waxaan oran karnaa waxa weeyaan waa guuldaradii lagu guuldaraysay ee nicimo shookar yaa waxa weeye lagu fashilmay aan ku soconnay waxa weeye inantii shaadiye sharaf ahayd iyo cabdifataax yar baa waxa soo baxay warar sheegaya shaadiye sharaf iyo cabdifataax yar ay furay gabadh caan ka ah waxa weeye baraha bulshada ayaa muuqaalada habeen baahisay dadkiina sidaasay baraha bulshada u geliyay gabadhan ayaa waxa weeye ah gabadh baraha waxa weeye bulshada isticmaasha oo muuqaala soo duubta sidii doontana u hadasha balse hadal qof yiri ayay dadkii qaadeen kolley waxa weeyaan dadaan wax xubsan baa badanaa soo geliyay baraha bulshada wax oo aan fahansanayn waxa weeyaan ama tixraac aan ku soo sameyn balse sheekadani sheeko waxa weeye xataa waa la jiriba kaba reeba jiriba ka reeba oo tani dhici mayso geeri uun mooye geeridana waa loo siman yahay balse waxaan leenahay horumarka wadaan ku sii tallaabsada dad badan bay tusaale u noqdeen shaadiye sharaf iyo cabdifataax yare guushay gaadheenna waxa weeye dad gaadhay weli lama hayo oo waxa weeyaan waa lamaanaha nolosha waxa weeye maanta u iftiimaysa xidigaha gaadhay heerkay gaadheen bay dadka xumaadeen maanta aniga xaqsoor baa leedahay xaqiiqada dhabta ah ayaan ka hadlaayo itusoo itaabsii ah cidna ma dulmiyo cidna waxa weeye ma duleeyo balse hiil iyo waxa weeye hooba dadka waan isla garab taaga waxaan ku leeyahay ka mid ahow xaqsoor